xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ee wadani garyaqaan barka jaamac batuun oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxa walaac ka muujiyey xaaladda garsoorka ee dalka, isagoo tilmaamay in muddadii yareed ee madaxweyne biixi uu xilka madaxtinimo ee dalka hayay ay dhaceen qaladaad badan oo cadaalad darraa. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: cadaaladdii dalka iyo waaxdii garsoorka oo runtii leexatay isuna bedeshay xiridhiigtii xorriyadda. Aadamaha Ilaahay abuuray xurmay leeyihiin, xuquuqay leeyihiin, distoorka dalkuna wuxuu u damaanad qaaday muwaadin kaste oo reer Soomaalilana xirfadu doona ha lahaado ama suxufiyiintiina ha ahaato ama ganacsata ahaata ama culimo ahaata ama siyaasiyiin ahaatee in xaqooda asaasiga ah sharcigu ilaalinayo. Waxaa dhacday muddadii xukuumaddan cusub ay timid saddexdaa bilood iyo barkaa, tacadigii ugu badnaa ee xadhigii ugu badnaa ee muwaadiniinta Soomaalilan ku dhaca inuu bilowday. Madaxweynaha hadda talada dalka hayaa wuxuu ku ololeynayay waqtigii kaambeynka lagu jiray. Waxa sarraynaya oo mudnaanta yeelanaya waa sharciga. Waxa muddadaa saddexdaa bilooda la xidhay ku dhowaad 30 qof oo maxkamadaha dalka sidii kolba rumaan loo geynayey barkoodna lagu ilaaway oo bahdil badana uu ku dhacay, ama suxufiyiin ahaato ama dad qoraayaha ahaadaan ama dad abwaana ahaadaan ama dad culimo ahaadaan ama dad ganacsato ah oo dhibaato ku dhacday ka dida ahaadaan amaba curyaamiin cabatay ahaadaan in xukunno fool xuni ay dhaceen. Taasi waxay daliil u tahay garsoorku waa gidaarka dulmiga muwaadiniintu ay ka galaan. Mar kasta oo qofka muwaadinka dulmi ku dhaco, meesha loo irkanayaa waa garsoorka iyo cadaaladda. Kafadiyo miisaanka in ummadda loogu xaq sooro ay tahay. Waxa cad in garsoorkii la marin habaabiyey, in garsoorku uu noqday bahalla galeen, in garsoorku uu noqday meel lagu miirto dhiigga muwaadiniinta. Aqlan wa sharcan wax la aqbali karayana maaha. Waad ogeydeen curyaamiin baa waxaa lagu xukumay wasiiraad ka hor buuqdeen 3 sannadood oo xadhigii 3 milyan horaan uga hadal. Waxaa dhacday hooyo ilmaheedii lacayd ayaa 2 sanno qofkii ka xaday ee xatooyada ku sameeyey. Hooyadaasi markay saxaafaddii noo warramaysay waxay tiri Soomaaliya meel kasta lug baan dhigay, kharash baa iga baxay, ilmahaygan u beholiyoobay. Markii aan helay sharcigii laga hor keenayna 2 sanna laygu xukumay, diinna waxaa lagu xukumay kuwa qaatay 4 sano iyo 3 sano. Cadaaladda noocaasi xalkay ka timid? Goormuu xayawaanku ka xurma batay aadamah? Goormay muwaadiniinta suxufiyiinta qarankiina u adeegaya oo ka xuquuq badanayaan wasiirada cashuurta idinka la idinka qaado maxay haytay gawaadhida iyo gaadiidka iyo guryaha kule? Waa su-aalaha isweydiin mudan. Sharcigu ciddu ilaalinaya waa dadka danyarta ah. Sharcigu ciddu u adeegaya waxa weeyaan waa dadka nugul ee maaha ka lacagta haysta iyo ka xilka haya. Kuwaas waxay tahay inuu sharcigu ummadda ka qabto markay khaldamayaan. Cabdi Samad Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.